وما سنت دكتور في لي داوديش إن أي مارك تشرحات دكتورك أي سفيا عن أفهمين إن ده مقتاي مارك غار وحياها معمل ك للسمايو أي وح كدي وح بدن ودتك وح بدن كفهمي كران إن هذا عشر كاس أذ بحسي تد بدن أي وح بدن كفهمي وأنا وأنكو يلا وكاهي وكاجم هاد علينا إن ويا داوديال ولي واحد داون إنسان برهمشيد تحنها هاي ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan iyo bulshada ku xiran telefishinka Shabeelle waxaan martay inoo ah Dr. Abdul Qadir Umar Mahmud oo bulshada ay ugu taqaano Dr. Social Dr. ka qaybta wadajir ee isbitaalka Al Ihsaan oo Dirkeenley afwan waa qaybta Dirkeenley ee isbitaalka Al Ihsaan ayuu dhaqtar ka howlgala in maamulna uu ka yahay in Dr. bal Ramadaankii waxaan u gudbeynaa iyo arag iyo xiriirka dhaxay Ramadaankii dadkii maaragtay 12 saacadood ee ka badan la soomayay in sidii wax loo cunayo looma cuno daawo hadii la qaadanay sidii loo qaadi jiray looma qaato daawooyinka aad qortaan 5 times ay ku jirtaa sidoo kale mararka qaar 5 treat hadba waa si wax badan ba isbedelay lifestyle-ki qofku isbedelaya bal dhanki arag waxa isbedelay maxaa nusqaamay maxaa siyaad bismillaah badana soonka wax saameen xaga aragtidu kuma laha oo asigaa caafimaad ahaba laakin xilliga qofka subaxdi iyo saacadahan oo kale galbihi qofka isku arag ma aha week oo dareema qofka xogaa sida jirkiisa markaas hadda uusan hadda tusaale kale hadda qofkii la dhaho saacadahan oo kale orod orodkiisa xogaa waa daciif isha saas oo kale waa idan naftirkeeda marka saytki marka wuxuu dareema daldal oo dareema marka hadii biyo oo caabi wax noocaas oo kale nuur macnaa nuur oo dareema taas waa taas tan kale laakiin soonka qofka hadii oo sooma aragtidiisa hoosna uma dhaceyso korna uma kaceyso laakiin weaknesskaas yar kuu dareema taas waa taas tan kale marka daawada hadii ay tahay oo loo qoro daawo uu qaadan karaa wax oo transportation ma jiro ama gooja ka loo dhibciyey inay gudubto oo nafaqa markaas ay u noqonaysa ma jirto isha bini-aadanka maalin walba u qornaa waxaan gojahayn waa daawo oo indhada qortan ma jirin laakiin la qaayo haa kaniinaysha badanaa waa u qornaa vitamino waaye badanaa at bedtime ay qaataan habeenkii qaataan haddii oo antibiotic oo kale marka loo qoro kale qofka dhaawac uu yahay 3 times ka oo qaadanayo waxa uu dhignaa habeenkii uu dhignaa 4 hal xabo macnaha taraawixii marka uu soo baxo kale hal xabo iyo caawo marka uu seexanayo hal xabo maadaama saacado yar ay yihiin oo ay isku dhow yihiin waxaan kula talinaa biyo badan inuu ku cabo si uusan u dareemin constipation ama wax noocaas oo kale ama gas tan kale vitaminada habeenkii iska qaadan dhahna goojooyinkana subaxdi boomaatadana badana habeenkii iska qaadan dad waxaa jiro daawo muddo dheer loo qoray oo sida glucomada oo kale indhaha biyaha ugu furan subax iyo habeen oo kale oo qaata timolol ama zolomol marka kuwaasoo kale ma jooji karaan haddii joojinaa intraocular pressure-ka uu kacaaya qofkiina aragti badana ka dhumayso marka waxaan kulnaa subax iyo habeenkii qaar badana way imaadaan for consultation inay imaadaan qaarna masaajidda badana markii wacyigelinta markay ka socoto kalena waa ku tuuranaa oo waan dhahnaaba soonka ka faa'iideysta dhakhtarkii indhaha saas oo kale laba masaajid badanaa waa tagnaaba isbitaalkiina maxuu bisha ramadaan ugu faa'iideeyey bulshada bisha ramadaanka iyo ramadaanada hore dhan waxaa ugu faa'iideynaa dadka awalba anagoo samafal ahayn oo dadka masaakiinta mar walba aan caawinayna daawooyinka hadda xaggaas yaalaan dhan kulif badanaa free waa qofka marka aragno muuqaalkiisa aaba ku siinaaba daawada tan kale bisha soon daawooyin giftina waa bixinaa dadka marka aragno ha macal visa free waa bixinaa oo khamiista iyo isniinta iyo kale dadka xaaladahooda waan qiimeynaa badanaa okiyalaha readingkana tutulaara u bixinaa markaas si aan xoogana u bixinaa si aan ugu faa'iideysano quraan akhriska iyo joogtada mar walba taasna xoogga u saarnaa waa tahay daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay ee doktorka ayaan rabaa inaan dhowr su'aalo weydiiyo kadibna waan maaragtay soo xiri doonaa bulshada doktore aragtiyo qaldan baa qaar jira in ka aaminsan in ma ahan oo kale dhaqaatiirta indhaha laakiin si general dhaqaatiirta magacyo laidiin bixiyaa jira bac buuxiye iyo ay ka mid tahay in aragtidaas bulshadu ay ka aaminsan tahay si u aragta adugu aniga waaba ka dubana waxaas oo dhan oo bulshada aaba ka arkaysaaba taas qofku markaa u qorno waxaan ishiisa iyo cudurkaas ku saabsaneyn oo ka badan maba u qornaba maxaa dhacay kirada meesha aan degannahay korontada iyo shaqaalaha iyo biyaha iyo waxaas oo dhan iyo anaga mushaharkeena waxaaba naga xalayaba irsaaqada rabbi irsaaqada anaga maba ku mashquulnaba bisha maxaa helay iyo wax noocaas oo kale ninka ku xisaabtama miya taas ilaahay ii ballan qaada waxaan cuni lahaa laakiin bukaanka miskiinkan aniga kama faa'iideysanayo oo hadda waa kuu sheegay qofka dhaawaca waxaaba dhahaaba xaaladda maxaa haysaaba
wuxuu hayaa ka qaataa baan dabiicadeedu waa sababtoo ah marka wax shuruud aan ku xirna ma lahan qofka marka zeero markuu taagan yahay oo kale waxaan sameynaa anaga waxaan leenahay macnaha sanduuqa leenahay oo shaqaalaha isbitaalka aan ka xalinaba dadka masaakiinta noocaas oo kale kadibna marka mushaaraadkiina ka jarnaaba marka qofka macnaha dhaawac asigoo ah macnaha maba ku adkeenaba tan kale bac buuxshana maba nihino laba gooja ka badan animaba qoriba laba goojaaba igu badanba si kale waxaa la dhahaa inta badan qofka markii idin yimaado waxaa dhahay in ishaada xuubaa saaran biyaha saan ah inta wax ku jiraan marka kiis oo waxaa raadisanaa lahay qalliin oo aad ku gelisaa qofka marka arrintaas waxaa ka jira taas way jirtaa anoon isdifaacaynin qofka sawira ishiisa ka qaadnaa waa tusnaa ilaa xad qofka waa qancinaa oo waan dhahnaaba ishaada waa kina aragti manahan xuubkan humaaga arkaysaa kombyuutarka laba jeer intaasaana daawo ku shubna dhaaliisha u sameyno aan fiirin argiis hadduu isbedelayin kale si fiican marka macal faamilkiis hadda meeshaan dhalaa ku dhigneed xoogaa marka dhaladaasa uu sawirnaa waa tusna waxaan dhahnaa waa kina operation maahayna wax kale male haye lacagta operation ka soo raaso intaasa aboodaa intaas ma aboodi inta uu aboodaa ka qaadnaa sida haddoo kale daawada inta hadda aan u sameyno sanduuq iyadana sanduuq oo kale waxaa jira oo dadka qaliimanka hadda aan ku xalino oo dadka friiga waxna aan haysan waa marka waa aruurinaa anagaa marka isku xalino dad kale waxyaaba aan la kaashana kadibnaaba marka waa u qalnaaba marka maba ku adkeenaba sababto waxaan ognahay haddii bukaankaasi miskiinkaasi lagu adkeeyo ama dhibaato oo loo geesto anaga markaasi inay naga go-antah ama cudurkii lamid inuu nagu dhaco ama dhibaato kale marka inay nagu dhacdo taasaa marka ilaahay ka rajeynaynaa markaas anaga inaan ku badbaadnaba waa tahay daawadayaal ee guntii gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay waxaan markaan doctor cabdulqaadir doctor social weydiinayaa dardaaranka ugu dambeeya ee bulshada daawanaysa telefishinka shabeelle ee magaalada muqdisho dardaaranka u dambeeya uu gudbinayay doctore mar kale waanoo kaaga mahad celinayna gunaanadkan isla soo gaarnay bal bulshada kaa daawanaysa telefishinka shabeelle dardaaranka aada u jeedinaysid ee xagga caafimaadka indhaha muxuu yahay horta dardaaranka weyn aan u jeedinayo oo hadday aan ka ilaaway bisha soon habeenkii oo kale inay badsadaan cabitaanka kaarootka indhaha u fiican waayo maadaama markii maanta dhan saacado badan oo jirkiisa ay ka maqnaayeen kaarootka ama khudaarta cagaaran iyo waxyaaba noocaas oo kale intuu shiito cabitaan ha u badsado meesha cunto culus oo ka cuni lahaa waayo caloosha cuntadaas culus maanta macnaha ma shiidi karta dheef shiidkii weakness waa tabar mahayo marka cabitaankaas kaarootka iyo nafaqadaas inoo badsado bacda ramadaan dadka badanaa ka cabanayaan indhaha waxaan kula talinaynaa si joogto ah khudaarta inay u helaan haddii qiimaheed ay ku culus tahayna inay raadiyaan meelaha qiimaha ay ka fududdaho kale hadda badanaa dad qaar beerahooda ay aadaan marka oo bilaha qaar oo nasiinada ah meeshaas ay kasoo cabaan dhalinyaradaa soo hareen waxaan kala talinaa aan u jeedinaynaa iyo ayagana indhihiina waa qaali waa xibin qaali ilaahay idin siiyey waxa lacag ilaahay kuguma siinin lacag la-aanuu ilaahay kugu siiyey free uu ilaahay kugu siiyey maanta haddaa beeshid adduunyada meel walba aad tagtid aad dhahdid ilaan rabaa ma soo helaysid isha ugu qaalisa lacag walba haddaad kusoo hesho aragtida tii ilaahay horta oo kuu abuura camal marka ma soo helaysa badanaa dadka dhaawacyada ku dhaca oo meesha madowga ka foqo oo transplant kan loo sameeyo cornea graft kale loo soo saaro nin kale oo dhintay ishiisa cornea isku arag ma ahan xanuunkii daawo joogto inoo qaato dhib ha dhibba marka waxaan leynaha ka faa'idaysa ugu faa'idaysa nimcada rabbi iyo qur-aan akhriska social mediada iyo waxaane dhallinyaraha isla nahay ma laga maarmo waa la fiirsadaa laakiin saacadaheeda yaray xakamey ookiyaalaha u qaado noo imaaw aan kuu cabirno qiyaastaada haddii aad tahay mid argiisa dhiman aan ku siino mid aragaada dhammaystiraay haddii aad tahay mid argiisa caafimaad qabana kuwa soolarada iyo waxyaabaha aftiinka protectionada ka celiyna aan ku siino taas waa taas tan kale dardaaranka aan ujeedinayo waalidiinta waaweyn maamooyinka iyo dadka oo waaweyn haddii indhahooda caadka ay koraan oo kale in ay imaadaan caadkii waa laga tegay oo xilligii la dhahayay ishigab markay dhahdaa la fiiqa waa laga tegay isha idoo wax arkaysaa la fiiqa waayo laser ayaalo faco malsification makiinada oo casri ayaalaan dhag waa laqaa qofkii asagoon xanuun dareemeynin ama dhaawac dareemeynin ama wax dareemeynin aalo kadib loo qaadaa marka tala si guud ahaana u siinaynaa dhowaantan waxyaabaha horta badanaa aan jumcooyinka oo nuu kalifaayo inaan isbitaalka furna aan shaqeyna waxay tahay waalidiinta waxaa leynaa khamiista iyo jumcada maadaama ciyaalkii dugsiga fasaxay ka yihiin dhagaxyada la tuutuuraayo cunug walba gurigaada ku hayso fadlan haddii kale adigoo xaaladaada tabartaada og cunugaada dhaawaca keena ama cunugaada lasoo dhaawaca laba leh cunuga maanta kaa baxo laba leh sugay ama asigoo la wado oo dhaawac la keena ama asigoo ka lagu wado oo dacwo ah marka mana ka bixi kartid dhaqaalihii ishii bini aadamka waa ogtaa diyadeed intay la egtahay dhibaatada ilmahaada guryaha ku hayso kuwaan kalena aada arkaysiinna indhaha ka fiirsanaysiinna ka wacyigeliya oo ka joojiya
وتداوديال انت سيان كسو غوغوينيا برامجك عافماتك رمضانك وحا مرتي ايغو هاي ما هذا كغرت دكتور عبد القادر عمر محمود او بلشده يتقانو دكتور سوشيال دكتور ادمن كغم هاد علينا وقت غادي نورتي ثانك يو فير ماتش تاني برامج كان لعين داوديال انت وكل مدونا واني دكتور سوشيال او ادله رمضان كريم بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسك ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتا دا داد كان اكاون كاكولا هين بانكيك بريمير واي اسك ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا جانعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعق اياد او ديري كرتا قفكالي لغوغو ناسو ديري كرا سيفضوط اكاون كاغا iyo master karkaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet